intee kaamirada soo hor fadhiistaan ayay iska duubayaan muuqaalo ayagoo wax cunayo. qaarkoodna waxa ay cunayaan bahla nuxnuxsanayo. weliba midda ay dadka aadka ula yaabeen waxay ahayd waxa uu soo fariistay isagoo qalabka oksijiinka iyo faleenbooyin ay ku xiran yihiin. dhakhaatiirtana waxay u sheegeen hadduu sidaan ku sii socdo in wadnihiisa uu halis ku jiro oo uu dhimanayo. maalmihii ugu dambeeyey youtube-ku waxaa ku soo badanaya dad soo bandhigaya muuqaalo ayagoo wax cunayo. haddaba waa maxay muuqaaladan waalida ah ee cunto cunista ah? afar gamaadiid oo idin leh meel walba ood joogtaan soo dhawaada. maalmihii ugu dambeeyey youtube-ku waan ka maqnaa oo waan mashquulay, haddana dib ayaan iskugu soo laabannay. muuqaalkeennan waxaan kaga hadlaynaa waxyaabaha loo yaqaano mukbang. haddaba waa maxay mukbang? maxayse dadka aad ugu daawadaan muuqaaladan cunto cunista ah ee lagu soo bandhigay youtube-ka? mukbang waa muuqaal uu qofka iska duubaya isagoo uu wax cunayo. waxaa sidoo kale loo yaqaanaa eating show. marka ugu horreysa waxaa lagu soo bandhigay waddanka South Korea sanadii 2010-kii. waddanka South Koreana barnaamijkan aad ayaa looga isticmaali jiray waqtigaas. caan ayuu ka noqday oo dadyo badan ayaa iska soo duubi jiray ayagoo wax cunayo. barnaamijyo kala duwan ayaana loo qaban jiray sida in lagu sameeyo challenge. waqtigaas kadib barnaamijkan cunto cunista waxa uu noqday caan, waddamo kala duwan ayaana laga isticmaalay, waxaana bilaabatay in dad aad u badan ay iska soo duubaan. dad ayaa u samaystay youtube channel-o ay kusoo gudbiyaan muuqaaladooda ayagoo wax cunayo una isticmaalaya mukbang ahaan, laakiin si khaldan ayay u isticmaaleen barnaamijkan. barnaamijkana waxa uu isku bedelay cunto cunis aanan anshax ahayn. dadka qaar ee barnaamijkan caanka ku ah ee youtuberada waaweyn leh waxa ay sameynayaan muuqaalo xad-dhaaf ah oo waali ah keliya si ay u kasbadaan dad badan oo muuqaaladooda u daawado. dadka muuqaaladan cunto cunista caanka ku ah waxa ay sameynayaan intuu qofka kaamirada soo hor fadhiista ayaa waxa uu cunayaa 10 biidsa ah, wayna adag tahay qof caadi ah inta uu meel soo fadhiista inuu dhammeeyo biidsa isku xiran. muuqaalada ayaa waxa ay ka dhigayaan qaab waali ah ayagoo ku ciyaaraya cuntada iskuna daadinayo keliya si ay u helaan views. dadka muuqaaladan kusoo caanbaxay waxaa ka mid ah ninkan lagu magacaabo Nico Avocado. waxa uu leeyahay ninkan ilaa 6 channel oo youtube, lixda waxa uu kusoo bandhigaa isagoo wax cunayo. laakiin ninkan noloshiisa hore iyo nolosha uu hadda ku jiro haddii la isbarbardhigo waxaa boqolkiiba boqol caafimaad badan oo fiican noloshiisa hore. waqtigiisa hore wuxuu ahaan in vegan ah ama dadka khudaarta cuno. youtube channel ayuu samaystay waxa uuna kusoo biiray barnaamijkan mukbang isagoo soo bandhigayo muuqaalada cunto cunista. waqtiga uu bilaabay noloshiisa wax badan ayaa iska bedelay sababtoo ah waxa uu cunayaa burger, pizza, cuntooyin aanan caafimaad ahayn. waqti kadibna sidaan ayuu noqday ninkan caloosha leh, isaga dhan isku dhex daadsan, caafimaad aanan lahayn. maalmo dhexdaasna ninkan xaalad caafimaad darre aad u xun ayuu galay ilaa isbitaal laga seexiyey. dhakhaatiirtiisana waxay u sheegeen in si degdeg ah uu ku joojiyo waxyaabaha uu cunayo sababtoo ah ninkan channeladiisa idil waxa uu kusoo gudbiyaa keliya isagoo cunto cunayo. ninkan wax kale ma sameynayo, keliya noloshiisa wuxuu kusoo koobay inuu wax kariyo iyo inuu wax cuno. isbitaalka markuu kasoo baxay kadib ma uusan joojin waxyaabihii uu cunayay, meeshiisa ayuu kasii watay cunitaankii uu cunayay waxyaabaha aanan ahayn caafimaadka. weliba midda ay dadka aadka ula yaabeen waxay ahayd waxa uu soo fariistay isagoo qalabka oksijiinka iyo faleenbooyin ay ku xiran yihiin, cuntadiina sidii u cunayo. dhakhaatiirtan waxay u sheegeen hadduu sidaan kusii socdo in wadnihiisa uu halis ku jiro oo uu dhimanayo. isaga keligii ma ahan ee waxyaabahan waxaa sameeyay dad aad u badan, waxaasoo dhan waxay u sameynayaan keliya si ay u helaan views aad u badan. noloshooda caafimaadka ma fakarayaan, waqtigoodoo idil waxay kusoo koobeen keliya inay inta kaamirad soo hor fadhiistaan soona gudbiyaan ayagoo wax cunayo. sidoo kale mukbang dadka ku jira ee kasoo jooda waddanka China ayagana waxa ay sameeyaan inay inta soo qaataan bahalo nuxnuxsanayo si life u cunaan. qaarkoodna waxa ay sameynayaan cuntada inay u design gareeyaan ama u nashqadeeyaan sida in taleefan ama kamero hadhowna cuntada ay sideeda ku cunayaan.
waxyaabaha ee dadkan cunayaan waxa ugu badan cuntooyinka aan healthiga ah ama cuntooyinka aanan ahayn caafimaadka sida biizaha beegarka iyo cuntooyinka sokorta ku badan tahay laakiin midda ay dadka dhan isweydiinayaan maxaa aad loogu daawadaa muuqaaladan cunto cunista ah haddii aad youtube-ka soo gasho aad search gareyso muuqaaladan cunto cunista waxay haystaan views aad u badan hal milyan laba laba milyan dadka muuqaaladan soo gudbiya waxay isticmaalaan khiyaano ay ku soo jiidanayaan dadkaas taageerada u ah waxa ay sameynayaan qofka intuu kaamirada hor fadhiista ayaa waxa uu soo dhigayaa meesha cunto aad u badan cunto qoys ama laba qoys ee cuni karta ayaa waxa uu leeyahay waxaa cunaya keligay laakiin khiyaanada ugu daran ee dadkan dadka ku soo jiitaan kuna gaadaan waxaa weeye inay isticmaalaan codad been ah oo ay isdul saarayaan marka ay wax cunayaan codadkaasna waxaa loo yaqaanaa sound design waxaana isticmaala dadka muuqaalada sameeyo qofka daawanaya muuqaalka attention-kiisa oo dhan waxa uu siinayaa qofkan cuntada cunayo dadkaana waxay isticmaalayaan codadkan beenta ah ee loo yaqaano sound design ayagoo ku khaldaya dadkaas daawadayaasha ah sidaan camal ayay dadka u khaldayaan hadda garaafahan wax biyo ah kuma jiraan galaaskaana sidoo kale waxaan iska dhigayaa sida in aan galaaskan ku shubayo biyo waxaana isticmaalayaa codadkaas ay isticmaalaan ee beenta ah aad u jeedaan haddana waxaan cabaynaa biyihii galaaskana wax biyo ah kuma jiraan idinkana waxaad u malaynaysaan inaan biyo cabayo laakiin waxaan isticmaalayaa cod been ah siyaabahaas kala duwan ayay dadka u khaldaan laakiin hadda barnaamijkan magbang aad ayaa looga digayaa dad badan ayuu noloshooda burburiyey sidoo kale dad badan ayaa muuqaaladan addicted ku noqday oo aanan iska dayn karin daawashadooda youtube-ka ayay soo galayaan wax kale ma raadinayaan keliya waxay u qorayaan muuqaaladan cunto cunista ah maanta oo dhanna muuqaaladan ayay ku celceshanayaan ayagoo daawanayo waxa ay ku leeyihiin iskama dayn karno oo waxay nala tahayba in aan annaga cuntadii cunayno qaarkood ayaa iska dhacdhacsiiyey marka ay daawanayaan muuqaaladan cunto cunista ah in ayagoo gaajaysan ee muuqaalka fiirsadaan hadhowna ay la dhammaystaan ayagoo dhargsan mowduucayna aan kaga hadlaynay magbang intaas ayuu noogu egyahay haddii aad nagu cusub tahay soo dhowow 10,000 inaan buuxinana waxaa nooga dhimaa 300 qof keliya muuqaalkana like noo saar si dad badan u sii gaaro waqtigaagana aad ku mahadsan tahay